أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوغو عصوبتهاي مع السند كسو دوادا وكا دورنا مي أعلن سيدة ميديا واد دورنا مي إسنين أخوضب حساسي أي نوصو سعودو فضلاً نلاتشوك حوق حساسي محاكا جراموشين لغا كينا مدح وينو كوحيقين كهير شبالي حلي حيساد حوقن أي كتاقن تاي مقالة دبر ويني حلي بانو كاترسن بارلوان كدولت قبلت كهير شبالي أي حقيجي إنو سنجرن وحموشين أي حلي غاني مدح وينو كوحيقين كدولت قبلت كهير شبالي مودان يوسف أحمد حاقر دبقيت لغا كينا هالكا ورركي يقود دنبي ياي شيغ يان إن مركا لخلاف حوقن أو كد أحقر حاي أسيغ يقود لابيس لمركاسيني موشين ايا هوس لغا ودا مودان ايا شاني ايا بيني ورركا ساعده يقود دنبي ياي براها بلشدا ايا ورباهن تا اي تبسي اللي حريرتا إن بارلمان كا موشين كا ودان مدح وينو كوحيغين كير شبالي ميد كميد هاي حلبانا دا أول الله حدلي ايا يري walaal ma jirto wax mooshin ahay oo hadda Hirshabeelle ka jir waxaan baraha bulshada ayaa uun ka aragnay ayuu yiri xilibanada lala hadlay ayaa sidoo kale sheegay inay baarlamaanka fasax ku kala maqan yihiin oo aysan jirin wax xilibano ahi oo baladweyne iyo Jawhar joogo isla markaasina buuxin kara koromka mooshin sidaasna ay been abuur ku tahay wararka sheegaya in Yuusuf Axmed Hagar dabageed laga keenay mooshin saacadihi ugu dambeeyay warbaahinta gudaha iyo baraha bulshada qaarkood ayaa baahiyay in xilibaano ka badan 60 ay mooshin xilka qaadis ahi ka keeneen madaxweyne ku xigeenka Hirshabeelle oo khilaaf xoogan kala dhaxeeyo madaxweynihiisa Cali Guudlaabe dhinaca kale wararkii ugu dambeeyay khilaaf xoogan oo ka dhex qarxay marka la dabageed iyo Cali Guudlaabe Guudlaabe oo xanaaq xoogan ka qaaday khilaafkaani ayaa doonaya in uu isaga soo tago magaalada Baradweyne waxaa mar kale la sheegay inuu khilaaf weyn soo kala dhex galay madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Cabdullaahi Xuseen Guudlaabe iyo ku xigeenkiisa Yuusuf Axmed Hagar Dabageed xogta la helay ayaa sheegaysa in khilaafka uu la xiriiro qaabka loo qabanayo 3 kursi gaar ahaan kursiga 435 oo ay ku fadhiiso xildhibaanad Aamina Maxamed waa kursiga cadaaladda kuwaasi oo la sheegay in uu si gaar ah u doonayo madaxweyne ku xigeenka in ay dad gaar ah ku soo baxaan sidaan hore u tabinay dabageed ayaa ka wakiil ah dhawaan farmaajo iyo dilaaga qosla fahad yaasin kursigaani 435 oo ay hore ugu fadhiisay aamino maxamed oo ah eedada gabadhii la dilay ikraan tahliil ayaa ah kursiga cadaaladda isla markaasina ummada soomaaliyeed ayaa isha ku haysa sidii loo maareyn lahaa kursigaasi xildhibaan aadan kala diri oo ka mid ahay baarlamaanka Hirshabeelle ayaa sheegay in howlaha doorashooyinka uu mas-uul ka yahay madaxweynaha Hirshabeelle isla markaasina cid ka hor imaan karta aysan jirin doorashada Hirshabeelle waxaa mas-uul ka ah madaxweyne Cali Guudlaabe cid kasta oo caqabad ku ah ka baarlamaan ahaan waxaan diyaar u nahay in aan ka hor leexino ayuu yiri xildhibaan aadan kala diri taas ayaana muujinaysa khilaafka labada nin ka dhexeeya in mooshin xooggan si hoose loo wado Yuusuf Dabageed ayaa hore meel fagaara ahay ugu sheegay inuu boobi doono kuraasta xildhibaanada aqalka hoose ee baladweyne lagu dooranayo taasi oo muran iyo kalsooni darro xooggan ka dhalisay si kastaba ha ahaatee khilaafka soo kala dhex galay ayaa iminka waxaa la sheegayaa in mooshin si hoose loo wado maadaama xildhibaan aadan uu sheegay qofkii madaxweyne Guudlaabe ka hor imaada laga hor leexinayo ka baarlamaan ahaan taas ayaana macnaheeda ah in mooshin si hoose oo xoogan la wado maadaama Guudlaabe iyo Dabageed ay ismari la'yihiin Dabageed ayaa fila Soomaaliya ballan ka soo qaaday in aysan xildhibaanad aamina mar kale soo laaban si aysan mar kale ugu doodin dilkii Ikraan Tahliil Faarax oo ay ka dambeeyeen dilaaga qosla iyo ragga ku hoos jira dhowaane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dhinaca kale maamulka gobolka Hiiraan oo joojiyay doorashada baladweyne gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa sheegay in la hakiyay doorashada kuraasta baladweyne sababo amni darro awgeed wararka qaar ayaa sheegay in arrinta la xiriirta khilaafka u dhexeeya madaxweynaha iyo madaxweyne ku xigeenka Hirshabeelle oo isku haya kuraasta in la furo oo la tartamo iyo in la xiro isla markaasina Cali Guudlaabe waxa uu doonayaa in gebi ahaanba kuraasta la furo maadaama isqabqabsi xoogan uu ka jiro hase ahaatee gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa warqad degdeg ah soo saaray isla markaasina sheegay in kuraastaasi la joojiyo amni darro awgeed maadaama weeraro lagu soo qaadi karo xarunta doorashada ay ka socoto Dabageed waxa uu doonayaa in shaqsi loo xiro maadaama lacag uu ka soo qaatay fila Soomaaliya Cali Guudlaabe waxa uu doonayaa in aysan ummadaani isku dhamaanin isla markaasina khilaaf kale uusan ka dhex abuurmin Hirshabeelle oo iminka aad u dabartaran si kastaba ha ahaatee Cali Jeyte ayaa hakiyay laakiin ma la dhageysan doonaa
فضلا دب أدور كيني هوري إيه على سيد الميديا حق حساسي مدح ورير سياسة ديت أو هايشت الرئيس الوزاري محمد حسين روبلي اسماري واحوق جن أياك تاقن دورة شد أي تاهي إن لغو قبط مقالة دكر بها الرئيا نقود تي عقابت دا أغوين أي حلي قاني أو وجه يو الرئيس الوزاري محمد حسين روبلي garbaharay oo ah deegaan doorashada labaad ee Jubaland ayaa waxa yaala 16 kamid ay kuraasta golaha shacabka ee deegaan doorashadu u tahay Jubaland maamulka gobolka Gedo oo gadaal ay ka riixayso filo Soomaaliya ayaa si buuxda isku hortaagtay inay magaaladaasi yimaadaan gudigii uu raisul wasaaruhu u magacaabay in ay soo qiimeeyaan xaaladda xarunta gobolka Gedo ee garbaharay xafiiska raisul wasaaraha oo geed gaaban iyo mid dheerba u fuulay sidii gudigaasi ku tagi lahaa magaalada garbaharay ayaa haatan u muuqda mid quuska muujinaya ya hadii aanu albaab kale u furmin ila wareedyo ayaa sheegaya in raisul wasaare maxamed xuseen roble uu qamaystii safiirka mareykanka ee dalka u jooga soomaaliya u sheegay inay caqabad ka haysato doorashada garbaharay oo aan halkaasii doorasho lagu qaban karin madaxweynaha jubbaland axmed madoobe ayaa sidoo kale safiirka mareykanka ku wargeliyey inaan magaaladaasi lagu qaban karin wax doorasho ahi bacdama waqtigii lagu heshiiyey in doorashada golahaasi lagu soo gabagabeeyo ay ku eg tahay 15-ka bishaani roble iyo axmed madoobe ayaa isku raacay in doorashada laga wareejiyo garbaharay oo la geeyo kismaayo balse ma cadda xilliga ay ku dhawaaqi doonaan dhanka kale ma cadda tallaabada xigta ee maraykanka uu qaadi doono inkasta uu dhowaan sheegay inay xayiraado ku soo rogayaan kuwa caqabada ku ah habraaca doorashada dalka si kastaba ha ahaatee doorashada xildhibaanada golaha shacabka ayaa mar kale qarka u saaran in uu dib u dhac xoogan ku yimaado oo ay dhaafto 15-ka maarso ra-iisul wasaare maxamed xuseen roble ayaa hurdo la-aan iyo caqabad xoogan ku noqday 16-ka kursi ee yaala garbahar isla markaasina maalmaha soo socda waxa uu samayn doonaa isqarxin siyaasadeed oo aad u xoogan asiga iyo axmed madoobe ayaa go'aan kama dambeys ahi ka gaari doona kuraastaasi in gebi ahaanba la soo wareejiyo ama laga tilaabsado oo doorashada guddoomiyaha baarlamaanka federaalka soomaaliya la qabto inta xal laga gaarayo garbaharay dhowaane maxamed cabdillaahi farmaajo iyo qabiilkiisa ayaa gebi ahaanba garbaharay isku gadaamay isla markaasina waxa ay doonayaan in ayaga keligood ay qabsadaan kuraasta baarlamaanka federaalka soomaaliya dhegaystow ogow haddaadan xalka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka